السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وعن او وناكسن داودي الميل كستون نغا داوان ايسان كسو دوادا برامش كحوغو غال او آلام عن وغا هدلنا ارمها مركاسي تاغن برامش كا مانتا وحيابا عن وغا هدلنا وحا اي نقود دونان ارمها لحريرة لنا عالم كا اي وليبا سومالي يسامين تا عدر كا كورونا فيروس كا إلا حدا وعالم كا اي ميلها لمرأيو قار كميدا ودامدا وحا اي بلابين ان عدر كان dadkii madama saameen xoogan oo ku yeeshay hadda ay furaan goobo badan oo horay loo xiray wadamada sida ay doonayaan in ay u furaan ilaa iyo hadda goobihii la xiray iyo qaabka qorshuhu uu yahay wadamada ugu waaweyn oo saameynta uu ku yeeshay oo hadda bilaabay in qaybo kamid ah wadanka la furo oo dadku isku socodkoodii ay bilaabaan qaar kamid ah wadamada wayba ku dhawaaqeen oo hadda dadkii goobo badan ayay isku soo baxeen waxaan eega doonaa bal wadamadii furay iyo qaabka dadku ay isugu soo baxeen iyo saameynta arrintaasi ay yeelatay iyo dhibaatooyinka kale ee ka dhala kara iyo kuwa kale ee doonaya in hadda ay qorshayaasha fududeeyaan oo qaar ay furaan wadamada ugu waaweyn ee hadda sida rasmiga ugu dhawaaqay in ay fureen waxaa ka mid a waddanka iiraan oo suuqyadii albaabada u furay waxaa barnaamijka ila falanqaynaya oo qadka skypeka si toosa ugu jira injineer axmed warsame abdidoon waad uga barateen inuu ka faalloodo arrimaha caalamka injineer sodhow waad tahay haddii aan ku hormarno arrimaha la xiriira dhinaca caalamka iyo saameynta iyo sida hadda wadamadu ay fududeynta u bilaabeen oo cudurka ay qaarkood hadda goobihii xirnaa iyo isku socodkii ay rabaan inay u bilaabaan bal intaanan u gelin wadamada kale wadanka britain waxa uu bilaabayaa dhowaan qorshayaal ugu talagalay ama waxa uu soo saaray qorshayaal ugu talagalay in nidaamka dib loogu soo celiyo oo dadka iyo isku socodka iyo ay u bilowdaan bal qaybtaas haddaan ku hormarno aad iyo aad baad u mahadsan tahay runtii xanuunkan coronaviruska ama mataqaanaa qandhadan kulul muddo ayuu caalamka dhan saameeyey inta aan xasuusanno ama aan maqalnay waa cudurkii ugu horreeyey oo caalamka oo dhan hal mar wada saameeyey muddo ayaa lakala xayiraa waad la socotaa waxaa la sameeyey maarata dadkii in guryaha lagu xayiro in bisirisyadii dhan la xiro dukaamiladii la xiro kuwa cuntada waxaan ka ahayn in isku socodkii la joojiyey haddaba hadda su-aasha meesha taagan waxay tahay halkan xaggee laga aadayaa geeridu weli way socotaa oo tirada dhimashadu weli way socotaa inkastoo laleeyahay xoogaa hoosu soo dhaca ayay leedahay waxay u eg tahay inay soo mataqaanaa yaraanayso ayay u eg tahay oo tiradu maalinba maalinka dambeysa waa kasoo yaraanaya intii hore marka waxaa wadamadu diyaar garaynayaan waxaa loo yaqaana exit strategy ama istraatiijiyadii looga bixi lahaa arrintan xanuunkan qandhada ah ee covid 19 haddaba haddaan ku hormaro ingiriiska ingiriisku istraatiiji ay sameeyeen golaha wasiiradu way shireen shirkoodii dhowr cisho ka hor ahaa waxay go-aamiyeen in saddex qaybood laga dhigo inta xayiraadaha mujtamac la dul saaray sidii loo dibcin lahaa in kastoo qaylanaan badanu jirto oo laleeyahay warbahalkan haddii herti haraatidiisu armay ka daraataa sida lagu yaqaanaba qandhooyinka hadda ka hor caalamka soo maray kii 1918 oo loo yaqaan influenza oo runtii la yidhi haraatiba hertidii hore oo mar dambe intuu soo rogaal celiyey ayuu dadka aad iyo aad u xasuuqay sida taariikhda ku qoran ilaa 50 million dadka badan ay ku dhinteen haddaba ingiriisku saddex qaybood buu u kala saaray waxaa la yidhi 19 bisha may waxay samaynayaan debcintii ugu horreysay iyadoo weli casaan lagu haynayo debcintaas waa maxay waxaa la debcinayaa si tartiiba loo debcinayaa matalan waxaa la furaya bisirisyada aad u yar macnaha waxaad ula jeedaa waa la kala qaybqaybiyey oo waxaa loo kala saaray saddex qaybood aad iyo aad saddex qaybood ama saddex face ama saddex stage oo kala dambe loo sameeyey qaybta hore casaan bay ka dhigeen qaybta laad waxaa layidhahdaa mataqaanaa jaallay ka dhigeen qayb saddexaadna green baa laga dhigo waa tin looga baxayay xayiraada oo dhan badideedaba iyadoo dhan lagama wada bixi doono laakiin badideedaba qaybta hore waxaa la furay
بسلسلة يريان كشغة سفامل بسلسلة عه وحال لفور الدونة تمان شرها وسال لسو عطبا إن مدعهبا تدكي آري مارتا تمان شران وحال لفور الدونة إيغان النير سريغة عرورتا يريان مارتا سكولو دا لفور الدونة تاس واحد نعي دونتا سيدي كوبي طبانك بشمي وحاكالو جرتا برايم منستر كي ودكا سال وقتا وحانو سيهاي ولي مسو شغن قليل وبارش وكتشرا marka waxa la doonaya wuxuu doonayaa qorsheynta sida wararka soo dhisa ay sheegayaan inuu isku soo aadiyo oo la yiraahdo raisul saarina waa noo yimid go'aamadan uu noo keenay oo maartay maal alla maalta uu yimaado oo xarga ka furo yiraahdo xayiraadii waa yar dhiman qaybta labaad waxay dhici doontaa hadii ilaahay idmo 25 ka may taas oo runtii ah feyska la rabo in bisnisyada inta badan illa iyo kontumeeyo qofku ay ka shaqeeyaan in la furo wali laakiin isku socodka aan maartay la furin tan saddexaadna waxa weeye waa tan greenka ah oo waxay dhacaysaa hadii Alla idmo 15ka bisha juun ayay dhacaysaa taas macnaheedu waxa weeye xayiraadda halkaas ku dhamaatay balse wali in baahlada afka maartay maskiska in la qaato waa jiri doontaa lafteeda waxa jiri doona social distancing waa jiri doonaa asaguna oo dadku inay kala fogaadaan dukaamada fura la furi doono oo dhanna waxaa lagu qasbi doonaa in eego inay fuliyeen maaragtay distanceskii iyo in maaragtay minaa waxay noqon doontaa tijaabo la fiirinayo nidaamka sida u soo tartiib tartiibta loogu soo celin karo marka in qaybta kale ka qiyaas qaadato oo meelaha ugu waaweyn marka ugu dambeysa la furo jarajaro ay noqoto ilaa marka dambe la yiraahdo maarta cudurkii waa yaraadina waa qalqa laakiin halkaa waxaa doonayaa inaan mid iyo laba ku daro saan la soconnaba runtii cabsi badan inuu soo laba kacleeyo aad baa cabsi looga qabaa waxaana la leeyahay ilaa iyo tallaal la hubo la helo cudurkaas safena lagama aha xayiraadahana boqolkiiba boqol lama wada qaadan doonaan wax waa jiri doonaan oo waxaa jiri doonta distancing iyo maaratay in maaratay awaamiir hor leh ay dowladdu ay ganacsatada iyo dadka shacabkaaba ay saari doonto awaamiirtaasoo noqon doonto in qasab laga dhigo in la hirgeliyo ilaa iyona saan shiriba tallaal la helo arrintana way jiri doontaa ti ingiriiska horta waa halkaas ayay maraysaa haddaan caalamka xoogaa isha wada marino wada xayiraadii ugu horreeyay maanta la qaaday waxa weeye inkastoo Angela Merkelka Prime Ministerka gobolka ay soo jeedisay hadalla maalinta dejin ah inaan maalinta la soo lagu degdegay waxaan in la tartiibiyo runtiina Angela Merkel waxay noqotay hoggaamiyihii ugu fiicnaaba caalamka oo dhanba maareynta istaraatiijiyada qaabka ay ula dagaalantay xarunkan dowladda Jarmalka booska koowaad bay ka galeen way ugu geeri yaraayeen waa ugu mataqaanaa hab fiicnaayeen qaabka ay istaraatiijiyada ay kula dagaalameen waa ka fiicnaa wadamada kale oo dhan taas ayaana u keentay in ay maantayba ay yiraahdaan maanta ugu horreysa ha la qaado wadamo kale ayaa jira Austria oo ah wadanka ugu horreeya isagoo xayiraadda qaada waxaa jira wadanka Norway oo caruurta yaryar iyo naarsiirada iyo la furay Iran iyada waxaaba laga qaaday baa la isku soo baxo marka runtii farxad bay dadka ku taa laakiin haddana cabsi badan baa jirto xarunta weli wuu jiraa weli waa lagu dhimanayaa Jarmalka weli waa Austria waa lagu dhimanayaa wadamada laga qaaday ilaa hadda iyo dadkooda siday usoo dhaweeyeen arintan iyo saameynta ay yeesheen waxaa la yidhi maanta beerti weyn ee Berlin ku loo jirtay beer weyn oo waxa jirta centerka Berlin ku loo way cabrantay baa la yidhi maanta inkastoo maanta xayiraadda aysa taas ku jirin dadku geeya hadday taa Berlin hadday taa Hamburg dad badan baa isu soo baxay baa la sheegayaa dood badanna jaba oo stadiyada wadanka jaba waa wadan federaal marka stadiyadu iska soo uma soo saameyn xanuunku maadaama uu isku soo uu samaarto uu saameynina state walba hoba xorriyad
buuleeyahay dooro iyo xilliga maaragtay uu hayn doono xayiraadan iyo waxa la furi doonaba istaediyadu waa u madax bannaan yihiin istaed walbatiisa asagaa soo saaran doono haddana waxaa jirta istaraatiijiyo guud oo prime ministerka iyo istaediyada maratay ra-iisul wasaarada yaasha istaediyada madaxda ka ah ay isku raaceen baa jira jadwal la sameeyaa jira laakiin matala bayan oo kale ah istaediyada ugu waaweyn ah uguna dhaqaalaha badnaa waa istaediyada uu aad iyo aad u saameeyay cudurkan waxay iyagu leeyihiin kuma degdegayno marka runtii isku soo duubo jarmalku runtii xanuunkan cid kale oo u maareysa aana jirin marka laga reebo waddanka south korea oo isagana layidhi si fiican buu isaguna isaga maareeya layidhiyo waa waddamadii sida dhaqsaha ah wax uga qabtay balse waddamada u bahalku aad iyo aad eebada ku reebay xag dhaqaalaha hadday tahay xag siyaasada hadday tahay dhaawac xag ijtimaaciya u geystay waa talyaaniga faransiiska spain ingiriiska laftiisa waddanka maraykanka maxamed oo ingiriiska waxaan kugu darayaa tirada maalin walba la sheego tiradan la sheego waxaan rabaa inaan daawadayaasheedu ay nala fahmaan waa inta iyagoo cudurka qaban la ogaa ee isbitaalka ka duwan gashan dadkaas ayay soo sheegaan dhinta lama soo sheego meelahan homekeerada oo waayeelku aad ugu baabi-een lama soo sheego lama soo sheego dadka xaafadaha ku dhinta oo meydkooda laga soo qaado waxaasoo dhan kuma jiraan tirada marka waxaad dareemi kartaa marka laleeyahay halkan 900 baa ku dhimatay inay gaari kartaba ilaa laba laab intaa geerudu aad iyo aad bay u badan maxamed markaad eegtid marka xaaladda hadda waa sheegtay waa sharaxday in badan oo kamid a laakiin waxaa la isweydiinaya waxay tahay waddanka iiraan oo kale waxyaabaha la isweydiinaya waxay tahay iiraan xilligan in ay oo dhimashadii ay aad u badan tahay in ay qaadaan oo suuqyadii ay furaan saameyn intee leeg ayay ku keeni kartaa dhimashada se ma noqon kartaa mid sii siyaadisa oo waddankii inuu xaalad aad u culus ay ka dhacdo sida hadda warbaahinta caalamku ay sheegayaan oo kale runta oo wuxuu dee horta wax dhibaatadu waa wax jira haddana iiraan waa waddan muslima dadku diinta islaamka aaminsan weeye midda labaad iiraan waxa weeye waddamadii hore ugu dhacay weeye marka iyaga laftooda geeridu way soo degtay oo xoog bay usoo degtay runtiina waddanka iiraan istaraatiijiyadooda istaraatiijiyo xun maaha inkastoo eeraan oy saara arrintaa cuno qabateen aad iyo aad u ballaaran la saaray inkastoo curyaamin xun uu maraykanku ku sameeyey oo weliba la dhihi karaba mataqaanaa waa wax ka soo horjeeda insaanka xaquuqul insaanka wax ka soo horjeeda in dadka laga oomiyo laga go-doomiyo shirkad kasta shirkada istiraada dawooyin ama gee ama maaragtay haddii ilaahay idankadi leeyahay tabarucaadha loo geeyo uu maraykanka cuno qabateyn ku qabto arrintaas runtii caalamka o dhan baa ka qayliyey eeraan si gooniya ayuu xanuunkan u saameeyey eeraanintuna waa dad runtii marka loo hadlo aad iyo aad u dadaal badan waxayna u muuqataahe inay iyaga laftoodu istaraatiijiyadoodu ay tahay wax ay gacanta ku hayaan aysan ahayn wax maaragtay oo jaantaan rogo laga dhigay oo aan waxba laga qaban kara aysan ahayn dadkooduna way daaweeyaan wayna la tacaalaan ilaa xad aad bay ula tacaalaan iyagoo marxalada aad iyo aad u adag oo caalamka uusan la wadaagin haysta hantidoodii maaragtay lagu xayiray bangiyada adduunka lagu xayiray haddii ilaah idinkada leeyahay weliba hadda maraykanku uu doonaya hanti eeraanintu ay leeyihin inuuba qaato uu leeyahay maaragtay haligu soo wareejiyay inkastoo ay kaga guuleysteen oo layidhi kabadda kaga guuleysteen hantiyadii ka taala yurub marka runtii eeraan culays fara badan baa haysta haddana waxaa muuqata inay maareeyeen oo waxaan xakamayntoodu runti ay kamid yihiin waddamada ugu horeeya ee dabciya awaamiirtii ahayd maaragtay in xayiraada ahayd ee dadka lagu soo rogay waa taa injineer wax kaloo la isweydiinaya waxay tahay waddanka iiraan marka la eego marxaladihiisa iyo dhibaatooyinka soo maray haddana waxa uu waddamo badan kala mid yahay waddamo badan oo la sheego in xoogaa ay faa'iidad u ahayd cudurkan inuusan aad dadku u baabi-in in ay kulayl haysteen oo cimiladooda ay kululeed iiraan waddamada kulaylaha ayay kamid tahay haddana waddamada ugu dhimashada badan ayay kamid tahay marka maxaa sababay
oo Iran u gaar noqday oo wadamada kulaylaha ah ka bedelay. Maxamed oo fikirka ah kulaylaha waa ka qafiifsay wadamada qaboobaha, fikirkaasu fikir sax maaha. Xanuun nooc milal duray ah, qandho badan leh, sambabada fariista, saasna qofka neefta ugu celsha. Xanuunkan virus weeye, viruskanuna waa fidaa, ama kulayl ha joogo, ama qabow ha joogo, meel kastaba ha joogo. Marxalad waa laga yaabaa inay xoogaa kala yar dharbaaxa qabow yahay, laakiin cudurku waa cudur. Meesha kulul sidoo wax ugu dilo, meesha qabow sidoo wax ugu dilo, ayuu meesha kululna wax ugu dilaa. Lama dhihi karo magartay dhibaatada saas looma ihi karo. Sida kale loo ihi karo waxay tahay dadka waaweyn ee da'da ah cudurka waxaa la yidhahdaa aada buu usoo ritaa. Wadamadaas dunida saddexaad intooda badan sida Afrika iyo carabaha eeraantan ay ku jirto waxaa aada u badan dhallinyarada oo dadku maaragtay ay cimri dheer gaaraan 70, 80, 90 jiradu ay weli maaragtay ordayaano. Waxaad aragtay ninkii 99 jirka ahaa ee maaragtay maalood lacagta guraya Ingiriiska. Marka waxaad arkaysaa dadka da'doodu waaweynta ayaa ku badan wadayaana keenaysa geerida runtii aad iyo aad kor ugu qaadaysa. Laakiin wadamadan kale dhallinyaradu waxa weeye wuu ku dhacaya xanuunkan, laakiin inta badan dhallinyaradu waa ka badbaadaan. Maxamedow, waxaan kaloo rabaa inaan daawadayaasha xasuusiyo cudurkan dadka uu ku dhaco inta badan waa ka booda, 80% cudurku waa ka booda. 20-ka soo haray waxaa laga yaabaa 100% inay u dhimato, 10% kale waxoogaa aafaa ku reebo. Weli ma aha in 20-ka haray ma wada dilo, way yar tahay. Laakiin marka loo eego sida uu caalamka u sameeyey, geeridu ma yara, dadkuna waa u dhintaan, maal walba loo dhintaa. Waa tahay injineere, qaybta anagu soo gabagabayneyna, bal markaad eegtid cabsidii laga qabay cudurka iyo saameynta uu yeeshay, iyo wadamadu sidee hadda ay u bilaabeen in tartiib tartiib hadda loo furo, iyo xilligii marka hore la qorsheynayay in cudurkani uu waqtigiisu ku eg yahay, marka la isku celceliyo ma isleedahay way iskeeneen? Maxamed, qodob baan jeclaan lahaa halkaa ku daro. Horta cudurkan hadda in xayiraada la qaado ama loo diyaargaroo qaadista xayiraada loo sii tafaxayto asagoo cudurka weli uu dilayo dadkii, waxaa keenaya culayska dhaqaale ee cudurkan uu ku hayo wadamada. Tusaale, haddaan kuusoo qaato wadankan Ingiriiska, maalin kasta 1.5 bilyan oo khasaaraha sii gala cudurka xayiraada awadeed, 1.5 bilyan. Halkaas waxaad ka inay baqayaan, waxaa la yidhi dad dhowr qof baa xataa ka baxsataa la yidhi meelihii goobihii maaragtay goobihii loogu talagalay ee dadka coronavirus ku dhacay ama COVID-19 ku dhacay, cunto xumo aawadeed, haddii la yidhi xanaano la'aan, dhibaatooyin noocaas ayaa jira. Daawadayaal, barnaamijkan oo aan uga hadlaynay arrimaha caalamka iyo sida saameynta ugu yeeshay cudurka coronaviruska iyo wadamada hadda bilaabay in arrinta ay fududeeyaan oo suuqyadii iyo goobihii kale qaybo kamida furay iyo kuwa gebi ahaanba wadankii isku socodkiisii furay. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaya barnaamijka, waxaa falanqaynaya sida la wada socoteen injineer Axmed Warsame Cabsadoon oo ku sugan magaalada Sheffield ee wadanka UK, qadka escape-kana si toosa ugu jiray. Waxaa idinla socodsiinayay anigoo Maxamed Salaada. Intaa barnaamijkan barnaamij ay kulmi doono dhammaanteen, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatuh.